waa wiil aad iyo aad u yar oo hadda uun jira dhowr iyo 20 sano waxaan isku baranay channelkeena YouTube-ka wuxuu igu yiri kadib markii aan daawaday fiidiyoyadaada waa markii ugu horeysay noloshayda oo aan dareemo xamaasadan waa markii ugu horeysay noloshayda oo aan ogaado qiimahayga waa markii ugu horeysay noloshayda oo aan ogaaday inaan gaari karo wax kasta oo aan doonayo inaan noqon karo qof kasta oo aan rabo inaan ka dhaweyn karo ahdaafteeda nolosha sadarteeda wuxuu go'aan ku gaaray inuu ila soo xiriiro wuxuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo wax walba si uu ila soo xiriiro kadib wuxuu helay Facebook-gayga wuxuu ii soo diray fariimooyin badan oo mar walba uu leeyahay waxaan doonayaa inaan kula wadaago hadafkayga nolosha waxaan arkay inaad tahay qofka kaliya ee igu caawin karo hadafkayga fadlan lambarkaaga isii kadib markii aan arkay rabitaankan aadka u xooga badan ee wiilkan iyo doonistan aan caadiga ahayn waxaan siiyay lambarkayga kadib waxaan ku sheekaysanay Viber-ka waxaan ku yiri ii sheeg muxuu yahay hadafkaaga wuxuu yiri Ayuub run ahaantii markii aan daawaday fiidiyoyadaada waxaan ogaaday inaad tahay qofka kaliya ee ila fahmaya hadafkayga qofka kaliya ee igu caawin kara hadafkayga waayo hadafkaygu markaan u sheegto dadka kale way ugu qoslaan way ugu jeesjeesaan waxba kama soo qaadaan balse hadafkan ogow waa mid aan weligeygaba jeclaa markaan yaraa ilaa hadda aan jeclahay oonaad ku taamayo mar walba sidii aan ku gaari lahaa waxaan ku yiri muxuu yahay ii sheeg hadafkaaga muxuu yahay wuxuu yiri hadafkaygu wuxuu yahay inaan noqdo xidig kubadda cagta ciyaara run ahaantii markii hore waan yara aamusay haddana waxaan arkay rabitaankan jaceylkan wiilkan ka muuqda waxaan ku yiri hadaba maxaa ku diidan hadafkaaga inaad gaartid maxaa ka caalinaya maxaa ka hortaagan wuxuu igu yiri meeshaan aan joogo wadankan aan joogo kama haysto dhiirigelin kama haysto dad igu caawinaya sidoo kale wadankan ma ahan wadan lagu jecel kubadda cagta hadda waxaan ku yiri maxaa kula wanaagsan inaad samaysid wuxuu igu yiri waxa ila wanaagsan inaan aado wadan laga jecel yahay kubadda cagta wadan hadafkaygan dadku ay ka jecel yihiin dadku ay igu dhiirigelinayaan waxaan ku yiri hadaba maxaad sugaysaa u dhaqaaq wadankaasi maalmo kadib ayuu soo wacay wuxuu igu yiri maanta ay waxaan socda wadanka Spain markaas isaga wuxuu joogay wadanka Sudan wuxuu yiri hadda waxaan u socdaa Spain si aan u gaaro hadafkaygi si aan u dabardo hadafkaygi si aan uga dhabeeyo hadafkaygi wuu baxay wuxuu aaday wadanka Spain halkaas marka uu tagay lama kulmin soo dhaweyn lama kulmin in wadada loogu daaday ubaxyo oo loo soo dhawaan ku soo dhaweynayna noo raaxayso lama dhihin balse wuxuu la kulmay dhibaatooyin aad u badan wuxuu seexan jiray wadooyinka waxba ma cuni jirin haweeno badan asagoo gaajisan ayuu seexan jiray balse intaas oo dhan wuxuu u sameynayay si uu u gaaro hadafkiisa si uu uga dhabeeyo hadafkiisa wuu ila soo hadlaa mar wuxuu yiraahdaa ayuu ma garanayo waxaan sameynayo meeshan waan ku wareeray meeshan dadku ma jecla shaqo lagama helayo ma shaqaysan karo Soomaali ma joogto meeshan la hadlayo malahan meelaan seexdo malahan waxaan ku fikiray inaan ku soo noqdo wadankii aan ka tagay iswada inaan ku soo noqdo ayaan ku fikirayaa waxaan ku yiraahdaa saaxiib soo xasuuso hadafkaagii haddana xamaasad ayaa ku soo noqonaysa wallahi waa run meesha waxa uu yimid hadafkayga kama harayo hadafkayga waa inaan ka dhabeeyo hadafkayga wuu daba orday hadafkiisii wuu u rafaaday wuu u dhibtooday mar walbana wuxuu isku dayay inuu maalinta ka dambaysa uu ka sii fiicnaado maalin dhow ayuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri Ayuub waxaan ku hayaa farxad waan faraxsanahay maanta waxaan ku yiri ii sheeg aan kula wadaaga farxadda maxaad ku faraxsan tahay wuxuu yiri maanta waxa la ogolaaday Madrid inaan aado Madrid ayaan u socdaa meeshaas waxa dhici karta inaan Real Madrid aan ku biiro ayaa dhici karta waxaan ku yiri hadda waxaad u dhawaatay hadafkaagii hadda waxaad ku socotaa hadafkaagii ha ka harin ha joogsanin ilaa aad ka guuleysatid maanta waxaan dareemayaa farxad aan caadi ahayn ha ka harin waxaad u dhawaatay hadafkaagii maalmaha kamidana waxaan rajeynayaa inaad soo wacdid oo aad igu dhahdid Ayuub maanta waxaan ka ciyaarayaa naadiga Real Madrid inaad igu dhahdid ama Barcelona ayaan rajeynayaa midaas ayaan ka sugayaa ha ka harin weligaaga hadafkaaga weligaaga ha istaagin ilaa aad ka guuleysatid goorma istaagaysaa markaad guuleysatid ha istaagin weligaaga waayo ogow ma jirto meel ka hooseysa tunta sare gaar tunta sare hana istaagin weligaaga ha isdhiibin weligaaga duruufta hadda aad ku sugan tahay xaaladan hadda aad ku sugan tahay ma ahan mid xadidaysa qofka tahay ma ahan mid xadidaysa mustaqbalkaaga adiga ayaa xadiday mustaqbalkaaga waxa xadiday rabitaankaaga doonistaada iyo jaceylka aad u haysid hadafkaaga soo ma doonaysa hadafkaaga soo ma jecel hadafkaaga hadaba ma jiraan wax ku joojin kara ha istaagin ilaa aad ka guuleysatid